guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka koonfur galbeed ayaa maanta magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Kuraasta la doortay ayaa guddiga waxa ay shaaciyeen 4-tii bishaani, waxaana maanta doorashadii dhacday ku soo baxay xubnaha cusub iyada oo meesha laga saaray xildhibaanadii horey kuraasta ugu fadhiyay. Kursiga koowaad ee hob 99 ee golaha shacabka ayaa waxaa maanta ku guuleystay wasiirka qorsheynta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuuno, oo uu dhalay xildhibaan hore Madoobe Nuuno Maxamed. Wuxuu helay codad gaar ayaa 75 cod, halka musharixi la tartamayay Cabdinaasir Ibraahim Aadan uu helay 25 cod. Kursiga labaad ee hob 186 oo ku fadhiyay Xasan Macalin Xuseen ayaa waxaa ku guuleysatay Luule Ibraahim Cumar oo heshay 86 cod, halka musharixi la tartamaysay Naseexa Axmed Nuur ay heshay 15 cod, waxaana kursigaani markii hore sidoo kale loo diiwaan geliyay. Kursiga saddexaad ee hob 168 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdisalaan Cali Cabdi, isaga oo helay codad gaaraya 74 cod, halka musharixi la tartamayay Cabdi Maxamuud Maxamed uu helay 23 cod, waxaana kursigaani horey ugu fadhiyay Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badani. Kursiga afaraad ee hob 77 oo ku fadhiyay Isgoowe Deeru Isaaq, balse meesha laga saaray ayaa waxaa maanta ku guuleystay Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro. Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro oo ah taliyaha qaybta 6-daad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo helay codad gaaraya 83 cod, halka musharixi la tartamayay Cabdi Naasir Cali Xasan uu helay 13 cod, waxaana halaabay 1 cod. Kursiga shanaad ee hob 186 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Maxamed Xuseen Isaaq, oo meesha laga saaray waxaana ku guuleystay Cabdiqaadir Cumar Macalin, isagoo helay codad gaaraya 75 cod, halka musharixi la tartamayay ee Cabdiqaadir Aadan Cali uu helay 25 cod, waxaana halaabay 1 cod. Kursiga lixaad ee hob 261 oo horey ugu fadhiyay Cabdiqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo u dhalay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ku guuleystay wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Saalax Shariif Siid Cali, isaga oo helay codad gaaraya 9 cod, halka musharixi la tartamayay Ismaaciil Shariif Cali uu helay 10 cod, waxaana halaabay 1 cod. Maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan soo gebagabeynaya doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana haatan kaliya ku harsan doorashada 7 kursi oo uu ku jiro kursiga madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis, kuwaasi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cabdiqaadir Ibrahim Cabdi, Somnews TV, Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.